marka hore ummadda soomaaliyeed ee dhigay shalayse iyo madaxda idaacadaha waan salaamaynaa. Run ahaantii wax cusub ma ahan qoraalka halkaa ka soo baxay, waa qoraal joogta ah oo aan jaha iyo tusmo midna lahayn. Lala rabo in lagu jahawareeriyo dadka deegaankaas degan, xajiloonida iyo dowladnimada ay haystaan in qalqa lagu geliyo oo maaragtay la abuuro jahawareer siyaasadeed. Sababta waxa weeye, sida dadka la socdaan Soomaaliyeed, dalku dastuur buu leeyahay, nidaam iyo ixtiraam buu leeyahay. Maamulada qaarkood in la burburiyo oo deegaanadaas ay noqdaan deegaano fawdo ah ayaa ka go-an madaxda sare ee dowladda. Marka deegaanada miiska saaran in la fawdeeyo oo maarata la kala diro ayay mar hore dowladdu goosatay. Laakiin annaga haddii inay kuno yahay kartideennada iyo dadka iyagoona raba iyo dadka og haddii ulajeedada laga leeyahay meesha ayay hawlku ku jirtaa. Sanadkan lasoo dhaafay oo sanadkan oo dhan iyo sanadkan oo dhanba warqadaani bisi oo marbay soo baxdaa iyo kanjuufooyin kale oo fara badan. Marka waa dagaal qaawan oo sanad iyo bar hadda galmuhu ku socda, laakiin la loodin waay waa tahay. Marka wasiir, waxaa leedahay dowladdii federaalka ahayd baa duminaysa galmudug, maxaa cadeyma ah oo arrintaa loo hayaa? Waxaa cadeyma ah oo arrintaa loo hayaa. Horta marka hore dagaalku wuxuu ahaa hala socotaa siyaasaddii markii xasan sheekh la loolabayay. Halkudhigka siyaasaddaasi wuxuu ahaa ma aha in xasan sheekh haddii ka baxo kusoo halaalo loobolobo, wuxuu loobinku ahaa no more afghan ayuu ah, iyadoo hadafka iyo ulajeedada laga lahaa u ahaa in la riixo beelo ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo laga fogeeyo siyaasadda. Haatanna siyaasadda socotaa waxa weeye jihada galmudug halaga gacan maroojiyo beesha habargidig wey. Marka taasoo loola jeedo in deegaankaas uu noqdo deegaan ciidana ka tilmaamo ama burbura, colaada noocaas ku salaysan waxaa astaan u ah meel walba oo haata galmuduga faragelin siyaasadeed oo ama gacan ka hadala oo dowladdu ay lacag ku bixinayso dadkii ay lacagta usoo dhiibtay iyo nidaamkii la wada yaqaano ayaa ka soconaya oo haddii aadu yahay dabkaas ka hurinayo waay aragnimo uleh ogna dhammaantood amiyaasha oo magaalo joogaan. Waxaa loo jeedaa inay tahay beel gaara ayaana naftu looga dhici weydeeye dowladdu waxba laba aanay xarin. Dagaalkaas hore ma aha mid doorsho looga dalleeyahay, waa mid looga dalleeyahay. Weliba waxay gaf ku tahay mid looga dalleeyahay khalaasa weyn, waxayna gaf ku tahay waxgaradka iyo culummada iyo siyaasiinta dadka in si bareer ah maqaayadaha iyo hoteelada Muqdisho ama deegaanada kale boorsooyin lacag lagu soo qaado oo la yidhaahdo laaluun iyo dallaal ayaa loo adeegsanayaa, maadaama iyadoo la leeyahay qabaa-ilada Soomaalida qaarba waxbay ku fiican yihiin. Marka gaf bay ku tahay qalalaasaha dowladnimo waxaa ka tara gafka siyaasadeed haddii lacag la siiyo ama miis lacageen la saaro waxa weeye way kala tirayaan ama way dirinayaan. Laakiin waxaa la leeyahay gafkaasi dadkuna waa ogyahay, mana geyno galmudug dowlad midaysan weeye Soomaalo dhan baa ku midaysan. In faquuqa iyo iskaracaybka dowladda madaxdeesa ka socotaya dalka ayuu wax u dhibaya deegaanka iyo dadka loo jeedaa, midna wax ka dhima. Waa tahay wasiir, warka qoraalka ee wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay waxa wasaaraddu ay sheegaysaa in waajibaadkeeda dastuuriga ah arrimaha doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ka saaranba ay gudanayso ee galmudug. Marka maxaa adinku cuskanaysaan oo dastuuri ah? Dastuurka federaalka dowladda farmaasi madaxda u yahay wuxuu qabtaa hir shabeelle iyo galmudug buu qabtaa, maamulada kale ma qabto. Iskadaa dastuur ay gutaan waad ogtahay doorashadii Puntland ka dhacday xitaa inay salaan ku tagaan ayay awoodi waayeen. Macnaheedu inay awoodi waayeen maahane, waxay raalli ka ahaayeen intaas wax u dhacaan. Midda hadda Kismaayo Axmedow oo ogtahay sida iyo qaabka loo dhaqmaayo waxa weeyaan arrintaasi arrinta muuqata weeye dastuuri gooniya ama xukun gooniya oo qaali huursha oo galmudug saaran ma jiro. Sida maamulada kale loo ixtiraamo ama inay nabad ahaayo loo rabo ayaa haddii inay kuruu yahay ayaan xaq u leenahay. Waxaa rabaa inaan kuu sheego waa barobagaado naga ahayn cunaqabataynta dhaqaalaha beesha caalamku ayna siisay maamulada kale waa la siiyaa nagu siyaasadda ah tusi a wax u aragno annaga galmudug ana waa naloo diin yaa weeye maamuladaasi la siiyay wasiir xeebaha maamulada isula galay haddii inay kalluumaysiga kidigood maamul goboleedee waa la siiyey. Maamul goboleedee waxaad ogtahay
أنت دولتك سير كذا قلبوه كذا كليه بارئ حيان بركة برتل مامد قف أو سياسة يا برقام كل اللي يعني قلبوه بلا ساعة معنا رح وين حاسة جدا ناوي واتا مركة أنت دورتها ديني كرتا أنت أول حكومة ديني كرتا واتا وسير أحمد أن شركة دوشي سينتا وسرد أرماء جذوه أي وقبا قضي وحقرت كيه جانكا نقن كجل مذك سدابا كحكومة هان واركسان وحوي دوشي سينت أنت من سرملة وحوي وجوجش إسكودلكا هي سوق حوارها وحلوك اللي يستدو مرقع وحوي وحرابا غايا أنت اللي سلي يعني فدرارت قادر يعني aba baa ila xageed hayso wa suuq geynta kala goynta iyo isku dirka iyo kala geynta iyo dalalnimada ee dibaaxare dibo shisid ma jirto dibo shisid dadku dagaal jira ma jiro dawladda ka jirta waaliba siyaasadeed ee aan laga xisho waxa kamid ah warqada waxa ku qoran maamul xaraq qaadayna ka jira waxa dhowreyna dastuurka dhowreyna sadex bisar sameeyna gal lagu arkay dastuur la dhowraayo iyo dawlad la aqoonsan yahay oo loo sii bidiye saarayo inta la rabo aan keesada ay ku jirto waxa warqada yartaa ee dhowrka dhowrka xaraf ku yaalin bay walba aad akhriso ka muuqanaya masuuliyad darro iyo dulmi iyo iskoorkeen dib u shin ma jirtaa waxa weeye dib u kala geyn iyo dib isku dirin waa taay oo Sir Ahmed Sharaf Falagle waxa rabaa inaa ku su'aalo warqada sidoo kale waxa wasaaradu ay ku leedahay waxaanu tixgelinaynaa muddo xilheenta dastuuriga ah ee madaxda galmudug oo ku eg 4 bisha luuliyo waa bisha soo socota 2019 marka hadii dastuurkii ay wasaaradu cuqsanayso maxaa ku jaban ee xaliyiri waagi dastuurkii dawladda maxaa siyaad barre ay joojisay dastuurka tabaal jaas fila lixda kulli jiraa ku dhigay aha rag waagi aad uu dalka qabsaday meel qeylaab u fadhiisay ayaa sidii afarta wax maqleen jaas kulli joojiyay marka waxa madaxweyne uu ahaa aad hadda markii jaaska bilaabayeen marka banaanbax bay booro waxay ku soo qoreen ilay aad hadda jaas meel ka joojiyay ma marka sale aad hadda waa horu dhintay dawladda sanad waxa jaas faraaysta wasaaradda arrimaha gudaha boorarka ay qoreysa Cabdikariin Xuseen Guule bii u qoreysa waa horan la bedelay dawladda hadda ay ka hadlayso ee xafad xulaha qiyaas shaqo xisbiga xidha wariyaha wasaaraha qiyaas ma la ogeyn inay jirto doorashada ay ka hadlayso waa si cadaado madaxweynaha ay jool ay waqada u qorsaara waa Cabdikariin Xaaf ma laakiin madaxweynaha Xaaf ba cadaada lagu doortay Soomaa ahaan wasiir hadaan aan qaldanayn cadaada lagu doortay laakiin waxa ogtahay in xisbiga Jabuuti lama dowladooda ka jirtay galmudug markay cadaalada xaf ugu doorareeyay dowladdii gobolada dhexe oo dhow sabreebta gareed oo xarunta degreed aad ogtahay shir caalami ah oo bees caalamka ka galtay oo ciidad ku jirtay Jabuuti lagu qabtay sanadkeedana bil Soomaali lagu qabtay amniyadkeedana madaxweynaha hadda salaahay qorbaasho u dhow sabreebiyay laguna kala saxiixay in baawar kala qaybsado xildhibaanada in islaag la qaatay dowladda in islaag la qaatay ra'iisul wasaare la sameeyay oo sheekh maxamed saakir oo madaxweynihii gobolada dhexe ah ee madaxweynaha xaafad oo madaxweynimadii ku haray ee magaalada loo soo guuray lagu mideysan yahay dastuurka la mideeyay ciidanka la mideeyay dawladda la mideeyay afar sano ee la doortay ee laba nin oo ninaya madaxweynaha ku xigeenka ahaa nin gudeey baa rabanka oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la ilmaadeera ayaa hab qabiil loo adeegsaday raacdooda ciyaalin hab beeleedna raba in koofi looga dhigto si loo burburiyo deen waxa loo arkayo loo weeraray wax weyn waxa la isku soo dadban isku seen deegaan in badan oo kamida asaab gacanta ugu jiraan gaal xayo iyo cadaado iyo masaban gaal xayo cadaado iyo qurceel iyo dhul sabareeb dadka degan ayaa la rabaa in la yiraado waxa laga tuulsay in nabad la haystaan hay'adaha caalamiga iyo dhaqaaluhu uu socdo oo magaalada ka soo dhisbayaan waa taay marka lagu celiyo wareysiga la leeyahay adiga saamid qabta way inta kuwa saaba haysto ay si noqonayaan adigu ra burbur ku jira siyaasada noocaas waxa ka shaqeynaya dadan jecleyn deegaamada noocaas waa arrin ficil xun ah waa Soomaalida dhaqankeeda meel uga jirin xuquuqda abuurtaan ay noqonayso si Soomaalidu ay wax badan ay u heysato wareysiga waa soo koobayna saacad uu siir maxaa warqadan marka isku soo duubno wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday xukuumadda galmudug oo hadaba magaalada caasimadda oo ahayd buu Soomaareeb aad igala hadlayso maxaa idin kala gudboon
واستفاعنا دكتور هيكل مدو لبرتل ما نسرايو إلا ربنا بدو الذي ديني هاي إهور مركو الذي ديني هاي إهو حقبت الذي ديني هاي أمبر بقاطي هاي عشان سلاح قارقتان إيه تلحيس كمركو ورث التاريخ ده بن حمر يا ملك فوقي وغيره هاي خبل خبل حسان بسم ربي أجاكر كده أمركو ورث وديجان كقولنا بطة بدن وديجان كسكوت صعد كبدن سبقل أو كيلومتر أو على وردي هيسن أي حكومة يتطور لها أي سودان فقال خايو إلا قرعيل وهو يان قميو إلا عبدوه واحد سلام جلال عرب تدنو عاسا سلاس أسرادا سلاس أمر واقسا إلا وهم بليه والله باركتانه والله حرميه والتسول كذاهي هذه سلال الديني تذكر هيك المدن وهو يان انت عدفتك لقاتمه يان انت كلاوي أوي العدو قولا حوالي لكينا والتغيتك وانا استفاع الدونة ما نقالان دونة إن نرى محمد وصير دورنا الخير ما رأيهن تدقية تصنك الهجري وحي سرين وتهيئات بما سنية هاي وحوها وصيرك تمرت دولت قبلات كجل مذوق ويساق وكسوغان مقالة روسا مرابع عاصمة دولت قبلات كاسي راضيها بندقة مقالة مقدشة وقور رميي سيدة جل مذوق اي وارك تو قرال كسو بحي حفيز كوسارد دا ارمها قدها فدرال كايد ويشي سينتا حكومة الصومالية او وسارد دو اي كاها دا شي ارمها لحريرا دور شوين كا بارلمان كا يو tan madaxda galmudugba gacaloy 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 wa bisharo bisharadu wa galmudug geyiga horumarkiisa bisharadu wa galmudug geyiga horumarkiisa kuliya nabad bay horseedo Kalmudu kushan nabatar lagu gartar